galabta halkan waxaa kulan xiisad badan uu ku dhaxmaray kooxda DP World Berbera iyo waliba kooxda kubada cagta ee Godir taageerayaasha ayaana aad iyo aad u xamaasad badnaahay iyadoonan halkaasii taageerayaasha wax ka wadiinay sidee u arkaan kulanka magacaygu waa Mukhtar Musagadar maanta waxaan taageersanahay ciyaartan dhaxmaraysa DP World iyo Godir Hargeysa markaa Hargeysan taageersanahay insha Allah magacaygu waxa la yidhi Nuur Ismaaciil waxaan ahay taageere weyn oo xulka DP World taageersan insha Allah maanta waxaan doonayaa guulusha inaan qaadno haddaan nahay DP World natiijada ciyaartani ayaa ahayd mid ku soo dhamaatay gool iyo gool waxaana la isku la tagay gool kulaad waa ciyaartii ugu horreysay ee horyaalku inta socday gool kulaad la isla tago guushuna waxay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Godir haddaba kulanka ayaa markii uu soo dhamaaday waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay kooxda kubadda cagta ee Godir kuwaasi oo iska xaadiriya fardhamaadka tartanka horyaalka horyaalada intii haddaan dareenkayga ka warmaa aad iyo aad baan faraxsanahay waxaan u gudubnay ciyaartii fardhamaadka ilaahay mahadda leh runtii geem adag baan ciyaarnay koox fiican baan la ciyaarnay waxaan uga mahadnaqaynaa iyagana say wax fiican loo ciyaareen tiimkaygana uga mahadnaqayaa waxa weeyaan si qiimaha leh waxa weeyaan bisayl kale ay u ciyaareen aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan ka guuleysanay DP World oo ahayd waxa weeyaan waxa weey ka socotay magaalada lagu marti gelinay koobka wallahi aad baan faraxsanahay maanta waxaan ku soo baxnay rekord yaal waxaan jeeninaan afar fadhan ka gudubno oo faylka tolo koobka qaadnay insha Allah wadarka saa cabsalaan maanta tirka ku soo baxnay maxay ahayd rekord yaal hadduu wada daan la insha Allah kooxda booliska waxa la guul guul baan la yeeyay gobolnimo daba tartanka afar dhamaadka ah ayaa waxa qisa dhex taala kooxaha dawladda hoose Hargeysa iyo waliba kooxda Godir ee Hargeysa Cabdisalaam Brown MMTV Cabdalla Stadium